shirweyne lagu soo gunaanadeeyay siyaasadda qaran ee maareynta qataraha musiibooyinka iyo istaraatiijiyadda gargaarka oo muddo 2 maalmood socday ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Intii uu socday shirweynahan ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay ka doodeen siyaasadda qaran ee lagu maareynayo qataraha musiibooyinka iyo istaraatiijiyadda gargaarka, waxaana ay soo bandhigeen aragtiyo ku aadan ajendayaasha quseeyay shirkan iyadoo ay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah maareynta qataraha musiibooyinka iyo istaraatiijiyadda gargaarka. Waxaana gabagabadiisa shirkan laga soo saaray warmurtiyeed oo xiritaanka shirka uu ka akhriyay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an maareynta qataraha musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadamnimada. Lambar 2, wasaaradda federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen xoojinta wada shaqaynta qataraha maareynta qataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadamnimo. Lambar 3, shirweynuhu waxaa lagu soo goraanayay siyaasadda qaran ee maareynta qataraha musiibooyinka. 4, sidoo kale shirweynaha waxaa lagu soo goraanayay istaraatiijiyada qaran ee gargaarka degdega ah. 5, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay farayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa dalka ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadamnimada inay la socodsiiyaan howlahooda wasaaradaha ay quseyso, iyadoo laga bilaabayo mashaariicdaas qorsheyntooda ilaa iyo fulintooda. Shirweynuhuna isku raacay la sameeyo madasha qaran ee maareynta qataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. 7, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku heshiyeen in bil kasta ay madashaasi koranto. 8, madasha qaran waxay soo diyaarinaysaa qorshe howleed wadajir ah oo lagu dejinayo arrimaha maareynta qataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadamnimo ee dalka. 9, madasha qaran waxay ku heshiyeen in la kulmo bisha Janaayo dhammaadkeeda haddii aan la idmo. 10, shirweynuhu waxay u mahadcelinayaa urur goboleedka dhigan iyo inta kale ay gacan ka geysatay hirgelinta shirweynaha iyo ka soo qaybgalayaasha shirka. 11, iyadoo la raacayo saadaasha iyo tilmaamaha cimilada saameynta ayaxa cudurka COVID-19 wax soo saarka beeraha hoos u dhacay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasaaradaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir waxay u baahan dadweynaha Soomaaliya beesha caalamka in loo diyaargaroobo inay dhici karto qatar bini'aadamnimo oo halis ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xildhibaan Khadiije Maxamed Diire waxay u mahadcelinaysaa wasiirada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirkan ka soo qayb galay. Aad u mahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa soo xiray shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maareynta qataraha musiibooyinka iyo istaraatiijiyadda gargaarka. Haddaan nahay bahda maareynta musiibooyinka ama arrimaha bini'aadamnimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa heer state, waxay caddaynaysaa inaan maanta midaysan nahay, isgarab taagan nahay, sidaan dadkeenna uga saari lahayn khataraha dalka ku soo noqnoqda aan ka midaysan nahay oo aan isu garab taagan nahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkan lagu soo afmeeray Muqdisho oo shalay furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada gargaarka maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socday urur goboleedka IGAD. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dhigso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.